بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والدك ينا دلي إلهي هون حريستو إلهي والدك ينا دلي حريستي كنا كورابي إلهي دم بيقود عدافو إنك إيه إنتنو الله الله هينو قطبنا حريستو دادك سوماليه دو واني جسور دوين يام آنكو بلاونو بسك ما هي كودا ماتاي ودا هذا الكي موسى جودان iyo jabhadii xaqdirirka waxay ahaatay nabadoonka xornimadoonka waxa dadan ugu yara eeg calibaax maxay ku heshiyeen soo dhawaaday si yara aan idinka daba geeyo heshiiska iyo wixii laga wada hadlay jabhaddu maxay tiri jabhadda waxa uu yimi odayaal ciidda ka badan ayaa u yimi oo dabada laga wado oo xagga dambe muuse uu ka ceyrinayo ayaa yimi magaalada Burco way ka soo baxeen iyaga oo ciidda ka badan waxa u yimaadeen jabhadii waa lala kulmay inoo ugu yeedha dadka haddaba jabhadii maxaa loola yimay ula yimaadeen maxayse jabhadii ku garnaqsatay maxaase lagu kala tegey intaasoo maynu dib ugu noqonaynaa uun wixii loola yimi wixii laga wada hadlay waxay jabhaddu ay realize gareysay iyo wixii lagu kala tagay ayuunbaan idinka daba geynayaa soo dhawaada dadka Soomaaliyeed horta marka hore waxaan isweydiinaynaa jabhadda xaqdirirka aan nimaadno dulmidiid aan nidhaahno waxaan doono ugu yeedhno jabhadda G36 ama garxajis territory ama garxajislaan waxa u yimi guddiyaal madax dhaqameed qoladii duubka ee maxay tahay laamsal calaa maxamed koofiyada ku qadeedii la dirtayaashii dabadhoonadii waxaa doontaan ugu yaara waxba maanta odhan maayo maanta waxba odhan maayo laakiin naanay soo daad bay fura badan inoo idina waa taqaanaan intiinaas waxay ula yimaadeen waxay yidhaahdeen nimayahow doorashadii waa laynoo gudoomay reer habar jecla la yidhaahaa inoo gudoomiy oo maxay tahay soo qortay dabeetana muusena waa aqbalay doorashadii waa layna siinayaa waa laynoo gudoomayaa sanadka bacdi ayaa layska kensiinayaa doorashadii marka walaalayaalow iska soo dega qaar waxay ku taliyaan dee intiina madaxda xagga buu hoodle ee saldhiga arinii ka dhigno intiinii 150 meelahaas ay ku jirtay meesha iskaga jira hawla caynkaasa ayay ka soo wada hadleen oo ula yimaadeen maxaa dhacay hadaba jabhadii waxay ogyihiin raggani oo ay soo joogeen 1991, 1992, 1994 wixii dhacay ilaa 1996 way taagnaayeen ilaa maanta wixii dhacayna way taagnaayeen waxay isweydiisay jabhadii sare marka laga yimaado cabdiraxmaan tuur bay ka soo bilaabeen wixii ku dhacay iyo wixii dhacay heshiiskii cadowga ugu heshiiyey ayaa ka soo bilaabeen 100 iyo 100 nin ee masi jaamaca Burco la isku dhaarsaday ee habeenkii markii la seexday subaxii dambe salaadii ay ku soo kalaheen ee dagaalka ku qaadeen ayaa xusuusan yihiin 100 iyo 100 baa la iska dhaarsaday inayna dagaal isku soo qaadin waa Burco waa deegaanka bariga iyo galbeedka Burco 100 iyo 100 nin baa la iska dhaarsaday 4-9 intaana ka soo wada wareegin markay qoladii sidaan way isdhigteen dagaal bay ku soo qaadeen taas waa dhaarta iyo xadiga waxay akhristeen 8 goor oo kitaabka quraanka la mariyay meesha ceela fuyn la yidhaahdo beesha sacad yunis iyo beesha kale ee maanta keentay go'aamada 8 goor bay kitaab ku dhaarteen 8 dibba way jabiyeen qaar bay 24 saacadood ka bacdi kitaabkii dhaartiiba jabiyeen way ogaadeen muuse ayay dib u faaleeyeen waxa uu yahay saleemaan gaal ayay dib u faaleeyeen ina kaahin bay dib u faaleeyeen ragga meesha haysta bay dib u faaleeyeen waxay go'aankoodu noqday inaan kitaabka ilaahay lagu aaminayn oo dhaar lagu aaminaynin oo wax axdi lagu aaminayn oo wacad lagu aaminayn oo wax laaliya wax lagu aaminaya aanay jirin taas waa qodob waa qodobka labaad waxay realize gareeyeen oo ay dib u xasuusteen commissionka saleeban gaalba wadeera baarlamaankii odaygii faratoon ee reerkiisii ka carraabay cidlada lagaga guuray weeye ka ku-xigeenkiisa
إن كاهن بوا ديرة محكمة دسرة وحوا ديرة نيك ليدا هذا وارجع دسنا دد وحوا ديرة نيك مصبيح ليدا هذا اللهم صل على محمد وحوا نسكدر أفرت الدورة شدة قبنا يا أيه وجدن عدة يهين أنت أحد أي لمرين أي لمر مارستين إنار وحلا آمين كراهين وهذا كتاب كل دارتان إسكدا ورقدا القرآن وحر حريقان وأن لا آمين كرين أنت نوفك كنا الله إيريا لاسكريا وعريا لاسكريا كبار لبان كلو جي يفرطون كلو جد بان قبنا يا عدة أيهين يو عدو قبنا يو إلى ما يري صدع أيه فهمين وحي فهمين إن يقول الدنيا ما تنبور تلقى سود تشيو بوريك الله قديه أنت هاس وعريا لاسكريا وحكي الله حسوستين 1997 هوب كودي أو أي بيل كوريتشي اللي نهضة أول يتشيغان بي هوب كودي كوريتشي تانا دي بايو حسوستين مانتا إيه وحي يكون دعي إيه كدن بي إيه بيل قعانتا اللي قلي هوب كان مانتا اللي دعي يا حرتي اللي دعي إيه غانا اللي قولة صوص عدا بي أي أي أدو حسوستين وقال حسوسي إيه روح حسوستين رقوايا آراجة باة شوغو إنتا بسو شوغي إنتا مركا أي دعضي وحي أكسو كيسان محاهد وإيهي وحي داهدين سيفي عانو ديجيستا انتانن غارين غوانكا ماركاد انتا هايساتو اي او سليبان غال لباتا سندود فردي اي بلا شرع كفرديو اي انو شرع كفردين وا اللي سوي ديو سيديبو شرع يسو ورديك كرا عدو كو كردين كرا نين بلا شرع كفرديا صدو سندود غورتي فرديدا او ان شرع با هين لباتا يشن سندود ان شرع با هين اي الليغا كفرديا سيدي ugu kordhisay muuse biixii sidee iyagu kordhiseen sharciiga yaale miyaan ciid saleeban gaal ka sareeynin sharci ma ka jira waa mayaba la iswaydi sharcigu wuxuu ku jiraa gacanta saleeban gaal iyo muuse biixii ma aaminayaan warqad kasta oo quraan kuwa aaminay waa kuwi la taagay ee la tiiriyay ee sida loo jiifiyay sida qoriga taasi xasuusteen waxay arkeen qolada xisbiyada samada looga soo laalaadiyay kursi jina labada indhood ba aanay arkaynin waxa ka sokeeya boholaha ka sokeeya masaska masacagalayda abeesooyinka halaqiyada jiifooga waxa sida isu dhaxyaacaya ee bahal hoose ah ee beerka iyo bogaba ku socda ee ka sokeeya inaanay arkaynin ee samada looga soo daldalay kursi bay arkayaan waa in nimankii xisbiyada mucaaradka ahaa waxa meesha taala cirro ma ku fariisanaya kursiga intay kuwaasi joogaan ee nool yihiin mayaba la isu geeyay boqolkiiba laba boqol iyo konton inaan intay kuwaasi joogaan axdina lala geli karin doorasho xalaalana qaban karin kursi lagu soo wareejiyo la yidhaahdo walaalayaal garxajisow naga daaya rabshada hartibaanna laayo naqaawiye idinkuna niiska naga bixinina walaalayaale hooya kursiga hooya kursiga rag baa sidaa aaminay balse raggaas waa kuwee waa kuwii la cabsiiyey ee loo shiday ee lagu khamiiriyey السنك يدغا ابا لغا خري وا قولدا الله كفرفرو كتبته يا قران كون با كفرفري كرا وا كو كو سدا امني وا كو marka halka marayso maxay noqotay marka arinku miya la isu dhiibayo dib loo gumooba madruu iyo kaashiliyal bay qaatan gunniba halka ka dambaysa oo loo si dhaafama tamay xari waxa qodobka afraad ee yaala deegan ki garajis maanta hal askari ma jooga thanks mahadnaqa waxa iska leh beesha hartiba mahadnaqa iska leh hubki loo keydsanayay 25 ka sanadood loo keydsanayay jaran kala hayeen ciidan kala hayeen wax laali wax hoggaamiya lahayeen ee garajis loo keydsanayay waxay ku baxeen buuraha gooj cad ee ku dhamaadeen waxna waa taa laga qabsaday ee ay hartino hayaan إلهي جزاك اللهم خير هرتيو إلهي خير هيدي كسيو وحي إذن كل عي الدول مجهانا إلهي بايدي كعو العليي واتاد دبيلها أي كوك عين ملايك تودي ديرن أبابيل ترميهم بحجارة من زجير أي إلهي أقدر يستمر كيني يدول مجهد الله صدوتين يتهي نقصو ودين كسو سعوتي هردايو هردايو هرقلو ويكتوس كوي قرحجس اسكس يحضي imdiya loo lisanayay ee maxay haytoy iyana indhaha isku haystay ee ku sugeey gowracooda ku sugeey na halkaas ay u fadhiyeen sida marka ay tahay maanta dhulka iyagii halaas kari ma joogo
degmooyinka anaga maamul samaysan.